kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo, mahadsanid. Waxaa sii xoogaysanaya tuhunka ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay isla markaana raali ka ahayd in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, kadib sir uu shaaca ka qaaday safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Kenya, Mr. Kayleigh McArthur, oo wareysi siiyay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Ayaa shaaca ka qaaday inuu safar ku tagay magaalada Muqdisho kuna cadaadiyay madaxweyne Farmaajo in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Arrintan waa in si degdeg ah loo xaliyaa. Waxaan muddo ka shaqeynayay in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay isugu yimaadaan miiska wada hadalka, ayuu yiri Mr. Kayleigh McArthur. Waxaan tagay magaalada Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u sheegay inuu ka laabto kiiska maxkamadda, ayuu yiri safiirka. Kayleigh McArthur ayaa sheegay inuu Farmaajo iyo Uhuru u sheegay in caqabadda ugu weyn ee labada dal haysata ay tahay in laga adkaado ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale yiri madaxweyne Kenyatta waxa uu sameynayaa wax kasta oo uu awoodo, waana sii wadi doonaa dadaaladeena si arrinta loo xaliyo. Safiirka Mareykanka ma sheegin in madaxweyne Farmaajo aqbalay codsigiisa in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda iyo in kale. Hase yeeshee, arrintan waxay muujinaysaa in ay wax ka jiri karaan walaacyada la qabay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo aqoonyahanada qaar ayaa rumaysan in dowladda ay ogolaatay in kiiska dib loo dhigo, balse dowladda Soomaaliya way diiday inay eedeymahaasi ka jawaabto. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ma aysan shaacinin safarka safiirka Mareykanka Mr. Kayleigh McArthur ee uu ku yimid magaalada Muqdisho, lagamana warheyn ka hor wareysigan uu bixiyey. Dhibaatada ugu weyn iyo walaaca shacabka Soomaaliyeed ka haysta kiiska badda ayaa ah inta badan aamusnaanta iyo hufnaan la'aanta dowladda Soomaaliya, iyagoo inta badan isku haleeya ila wareejyada dibadda ah oo markii ay shaaciyaan arrimaha ay qarinayso dowladda ay kadib dowladda bannaanka la timaado. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay Soomaaliya ka jiri jirtay shaqo cunto ku beddelasho, haddana ay fila Soomaaliya waddo kiiska badda Jubbaland ku beddelasho. Xilli uu bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal ku saabsan kiiskii badda Soomaaliya, wuxuu sheegay in ujeedka ka dambeeya arrintaasi ay tahay sidii uu madaxweyne Farmaajo mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursiga, sidii uu hadalku u dhigay Xildhibaan Fiqi. Waxaa dalka ka jiri jiray barnaamij la yiraahdo shaqo cunto ku beddelasho, hadda waxaa kooxda Fila Soomaaliya ay wadaan barnaamij la yiraahdo kiiska badda Jubbaland ku beddelasho, oo ay ayadana salka ku hayso sidii kursigu u sii joogi lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayuu yiri Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa maangaabnimo weyn ku sheegay inay Fila Soomaaliya badda dalka ku beddelato sidii meesha looga saari lahaa maamulka Axmed Madoobe, iyagana ay mar kale dib ugu soo laaban lahaayeen kursiga. Jubbaland oo dowlad goboleed Soomaaliyeed ah oo siyaasad xumada kooxda Fila Soomaaliya lagu go'doomiyey in lagu gorgoriyo ka noqoshada kiiska dacwada badda Soomaaliya waa maangaabnimo weyn, waana damac waalan oo aan socon doonin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Xildhibaan Fiqi. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Fiqi ayaa dadka dowladda ku taageera baraha bulshada ee mucaaradka ku dhaleecaynayay tagitaankii Kismaayo ugu baaqay in ay ka hadlaan waxa uu ugu yeeray fadeexadda ka taagan kiiska badda Soomaaliya. Kooxihii qaaqlayaasha ahaa ee arrinta in la tago Kismaayo dembiga ka dhigay maxay uga hadli la'yihiin foolxumada ka taagan kiiska dacwada badda? Waxaan sugaynaa waa ayaga oo difaacaya in kiiska badda laga soo celiyo maxkamadda ICJ, ayuu yiri Xildhibaan Fiqi. Hadalka ka soo yeeray Xildhibaan Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli safiirka Mareykanka Mr. Kayleigh McArthur uu sheegay in Farmaajo uu ku cadaadinayo sidii uu kiiska badda u geyn lahaa meel ka baxsan maxkamadda, sida uu maanta qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Dhanka kale, khilaaf xoog leh ayaa hareeyay safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Kuala Lumpur oo ah xarunta dalka Maleysiya, waxaana shaqo joojin sameeyay dhammaan xubnihii ku xiga safiirka ee safaaradda Maleysiya. Warar ay heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaya in shaqada ay joojiyeen Qunsul Cabdifataax, xogayaha koowaad ee safaaradda Marwa Qamar, u qaybsanaha dhanka ganacsiga ee safaaradda Maxamed Amiin, u qaybsanayaasha waaxda socdaalka Mubaarak iyo Sakariye, iyo u qaybsanaha dhanka waxbarashada, kadib markii ay sheegeen in ay la shaqayn waayeen safiirka Soomaaliya ee safaaradda Ambassador Mardadi. Shaqaalaha safaaradda ayaa warbaahinta u sheegay in lacaga xad-dhaaf ah ardayda iyo muwaadiniinta kale ee ku sugan dalkaasi laga qaado, taasoo aysan awoodin bixinteeda, waxaana isa soo taray walaaca ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maleysiya. Todobaadyo ka hor ayaa booliiska dalka Maleysiya gudaha u galay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleysiya kadib markii qof u dhashay dalkaasi uu sheegay in gudaha safaaradda loogu gacan qaaday, kadibna ku wargeliyay booliiska Maleysiya, taasoo sababtay booliiska in ay gudaha u galeen safaaradda Soomaaliya. In safaaradda Soomaaliya ee Maleysiya la galo waxay dhaawac ku tahay madax banaanida dalka, welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xeerka Vienna ee 1916 ayaa qaba in cidna aysan gali karin safaarad haddii uusan raali ka ahayn safiirka safaaraddaasi. Si kale haddii loo dhigo, safaaradaha waa sida dalal yar oo ku dhex yaala dal, waxaana safiirka iyo diblomaasiyiinta ay haystaan
حسانات بوحدة أو حتى آنان دنبي لغو سو أوغي كارين سفير كصوماليا إيدالك ماليسيا أمباسدور مردادي وحا أو كميدي هاد أور سفير أو وزارة أريماها دودة صوماليا أي مالما كهر أوغي يرتي إن أي سيدك ديغا كوي مالا مغالا دا مقدشو سي وح لغو ويدي شاقوين كأي حيان ديغموين كدالك وحا كدعا ديود بحيا إيدالك ديغان كومو جيان درين كودا مارك مدح دودا أما مدح دولد دحا أي سميسو فلال دادك ديبكوا هسي يشي وحا وح للي يابا إن دادك حمر ديغان أيسان مرنبا كديدين عليس كستا إيا قبوت فالكستو لوغيستو وحينا تاسي كديغان تهي إن دادكو رالي كو يهين وحا لغو سمينا إيا حالة ده نحدين تلي أو أي كسو غن يهين وراه سوماليا دا ياتي رهدا دقون يان لغاقة دارين أي او دقال لا دهي دادك حمر ديغان ما وحي اقول يدين لا يهين عبسي إيا دقون نمو جيد قوية دا جوكتا دا عبورين تا عداد اسك عنشورتا حد دافك اه إيا قارسي سئين إيا قناع سيقو ده حيران عرورتي آن اسكولة دا آدي كارين وموليه او جددك سي سحريرا او قدالا قف كودو كود حدين تقاريغا لغو سوقادو مركلو ديدين عزبتالة دا لقارسيو عما بحيطا قاريكا عن كو كورنين تا اي ولي واح انتا سي كسي حنون بدن ايا لغو فلا هادنا وا اسكا هايين او مالين والبوحي هور واح كسي حن ايا لغو سي سميا وحان اركا ييني ربان ايني وحسان كو الى واتنك اكتوبر يوغو انتا نو ديبا قبا ايا واحا لغو دول استالوين اما سنمي لغو حسوسين ايو كعانكي ديبكان ايكو جران اوغيستي وانا ايهاني ايه عالو الحموين وايو كعانكا سي فاسقا اها مجرين رير او سنقف كغا ديمان وحي كرشي او سيدان كو بلوني اما اي سنحانتي كغا بربورين سيداز دراد ديد رير مقدش وحا كو هابون ان اي هادة تشدان او اي ديود بحية سميان بل ديبو ايغا انت الدل اي بران بحية لغو بدبادي او لغو بدلي حكومة دا ديواتة داد كو كوهين جري سودان ايان اوغو دن بيسي دل كو دقال سوكا يمقلو هدي غور هوري شعبيغا اي بران بحكو دقاقان لكن مركا مدد دير لوكا ديو دولد دي ايا مدحد فاسقين تا وحي دل كا قليان قطر دقال سوكا يا داد كو ولي رجا اي غبان لكن وا ان اي درين كو دا موجيان سيدا داد كا لاميد كا اه اي دقن قروبي قدو ايا كسمايو دولد هادي لغو بنام بحو واي اسا سحي سا او عليس كا ايا داد كا قادي سا اما دولد كلو كبان اكسان ايا دالا نيسا او كو قوس قادة نيسا او دا شعبيغا شعبيغا مقدشو جيدت كو دا وي فران كران لابد عنشور نوا اي اسكا جوجين كران نبد دا مغالو دو نوا يسو عشن كران لكن وا مركا اي اسكا قبتان سدح دا كوح اي ديبكو كو هيسا كواسي او كلا اه دولد دا دحو حمر كليا بيلتا شواب او دل اي دا عنشور اي دي سوغو درتا او ديال لخمه داد كا دي قودة كا ايبسد لابد كوحوت اي دولد اي الشباب اسكو سو ودا دو بو هدي رجي هنگوري قلي اما اي عبسدين اما با اي دوغو موين اوي هاوين كي جي سياش اها اي دان يردي دل كا مركو دي من ربو بسو نولين جري وا ايجا عدو او ديبكا دنبي او وين او كودا عايو هدي مدد دير لسوغو حالك دل كو امو غدو ميد آن مرنبا كسو رين دونين هدا بسوغا انت او ديرس كاگو كو سو دا عايو او اي فودا كا بلاوتو كدب نو او دقال سو كايكا قر عايو او آد مدح كو قورتان يدو اي ولي دادك بادن كيسو حسوستان وحي كعان كالاقا دحلي اي قح اي قرح اها اما سو بحر اور مال موسي آل سينا بدا او نولاتان دانكا كالي سناتر عبدي عوالي غيب ديد او دوان هشيس لغالي دولد دا فدرالكا كار احان ريز الوزاري حسن علي غيري قدي مركي لو مغا عاوي تليو كوحيجين كعيدن كبوليسكا ويل او ابتي او يهي دروال نو احان جري ايا مانت وحا او كومش قول سنا سيدي لو كلا دير لا قدiga دورشادة اي وكو دواقي مدح حكومة دا قلمدو شيخ محمد شاكر عبدي غيب ديد ايا قادك تلافن كوكو هاقيا اولا لها لو قلد دقالما اي اهل سنة اساقو سي ان كمبشالهان اولا صفتي حسن علي غيري اي كوح ديسا اباولك عبدي غيب ديد ايا وحا كميدا إن قودة هان قدiga عصوبة دورشادة لغو دواقي هابين كي حالي اي هيد لغو قصبو إن اي رمان تود اسود عزيلان سي قدiga يهوري اي مقا عاود دولد فدرالكو اولا وريغان مامولك دورشادة قلمدو سيدا شبكة دستيرت ميديا لو حقيجي عبدي غيب ديد سد حزبوع كهر ايا وحا لسي اللعاق ان عدد كيدان لو شيغين او لغو شيغ سوريو اي رالي قلين لحريرتا ديبكي هوري لغو قيستي اساق ايو قويس كيسا حسن علي غير ايا كو قوليستي ان او لعاكو ايبسد دادكي لغو توهما اي هقانك اي شرفت قلمدو تاسي او كانت ان اي سنمان تجرين قف علوس او مقح كولي مامو القبلات قلمدو قودهان انتا اينا كسو قبقبينينا واربحنا دي آتكالا سوحتين شبكة دا سيرت ميديا وحي ورر ديراد اح اما سيرا قرصونا سوكر دا وحاد سير رسمي اوهلي كرتا شبكة دا سيرت ميديا